بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدال بان فرياي مركا عودكو مركا قاركو ده الدين سيدا مسعدة أوكالي أن آد لو قيل إن سفي عن لو من مغلو ددك قدال جوغان آد بوشا كينيان يعني. وحان دون يا مركا إن هدا إسدقى يسنو وحان ربعين وقت بدن هدلو هدف كان دوني من العقب بدن سمينو أن أرورنا هدي إلى هاي هذا إن شاء الله تعالى. وحان دون يا أنت أنا العقت إذا أما أرورن تبلابين إن أنا أقول كلمة إذن لو وداعو أو مركا ورا حفلة يا مناسبة هذا كسب سن كدب من العقت أنا سوي دين دون إن شاء الله تعالى هدي إلى هاي هذا مناسبة واحد وين عاوي يسقون نمت أو إنه أجوجنو markaan ka hadlayno marka laga reebo taageerada dadka Soomaaliyeeda geeska Afrika ku dhibaateysan haday noqoto Soomaalidi la oran jiray jamhuuriyadda Soomaaliyeed haday noqoto dadka Soomaaliyeeda Itoobiya degan haday noqoto dadka Soomaaliyeeda Kenya degan dadka Soomaaliyeed inta ay degan oo dhan bay abaartu saameysay meelo fara badan bayna dadku inay dhintaan ama ay qaar dhinteenba ay khatar ugu jiraan marka dadkeena caawaadka u quruxda badan oo qof walba inaga inaga mid ah markaan isla kaftano aniguna aan iska bilaabe lacag dheeraada waxaan ku bixinaa intaan aad u cunno cuntada ayaa hadana waxaan dhahaa okay cuntadii baan iska badiyayo waxaan doonayaa inaan sameeyo exercise baan doonayaa cuntadii baan iska badiyayo waxaan doonayaa inaan xoogaa socod iyo orod sameeyo si ay aan aad ugu cayilin كفتا باجر الله يابلين نو واحا جري أفريكا كو يردن بي واحا كسو هور مرتحاس كيسا يا عرور تيسا مركا ساعة مركا يوضا حد الله ما واحا يكتر هذا نيو عرور تو عن تدي با كاحين انتايو عرور تو حما عنان عرور تو واسدن مسكين كو يميد او حسن الله يلمو حما ما عنان مركا تلاقي دي با لسوب بوحيي ويك انتان لقارين با تلاقي دي وين مرت مركا ساعة وحوري تلاقي دي بوحيي يا دميي markaas ay tiri ilmaha cunoo dhameeyo oo soo adiga igu raha ma aha ilmaha caloosha ka xirro waxba ma cunaan intana marka mid waliba waa sidaas oo talaagada laba wiig baan soo buuxinaa wiigi laba jeer baan soo buuxinaa baan ka wadaa marka qayb ka mid ah caawa waxaan doonaynaa inay dhab inaga noqoto Soomaalinimadu iyo in kale hadhow markaan gaarno jeebka gacan gelinta markaas aan ka hadlaynaa hadii ilaahay yiraahdo haddasa waxaan doonayaa dhowr kelimo oo kooban inaan aniguna ku daro insha allah tacaala waxaan u mahadcelin dadka xafladda soo qaban qaabiyey rag iyo dumar baad baad u mahadsan tihiin sharafta badan ee qiimaha badan meesha wanaagsan inoo sameeyey inaan isu nimaadno inaan taageerno dowladdeena iyo inaan dadkeena walaalaheena u gurmanno intaba waad ku mahadsan tihiin waxaan rabaa oo kale inaan soo dhaweyno madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo prime minister ka amr wasaaraha cusub ee isaguna xilka loo magacaabay ee xasan cali khayre inaan soo dhaweyno inaan dhahno nin xil qaada eed qaad mas'uuliyad baa idin saaran waxaan idin ka rabnaa soomaalinimo waxaan idin ka rabnaa islaanimo waxaan idin ka rabnaa karti waxaan idin ka rabnaa inaad dadka soo dhaweysaan waxaan idin ka rabnaa inaad dadka walaalaysaan waxaan idin ka rabnaa si abaartaas loo waayo ama abaarta wax looga qabta aadii dhageysta iyaga waxaan ka rabnaa inay yiraahdaan waxba cuni mayno 24 saacadood inta ilmo gaajaysan uu geeska Afrika joogo iyagaan taa ka rabnaa inay ku dhawaaqaan sida ay yiraahdaan waxaan rabnaa inay baarlamaanku yiraahdo labada golaba waxba cuni mayno 24 saacadood soo socda inta ilmo gaajaysan ilma nafaqo darro u dhimanaya uu geeska Afrika joogo iyagu inay xilka marka hore qaadaan baan doonaynaa inay sidaas sameeyaan baan rabnaa waxaan ka rabnaa dadka Soomaaliyeed ee hanweyn iyo muxuu aha farxad iyo kalgacayl ku doortay ama ku soo dhaweeyay doorashadooda inay hankooda aysan ka hoos dhicin oo meesha laga rabo iyo meel ka sarreysa ay higsadaan ayaan doonaynaa Soomaalidii kala irdhowday ee kala caloosha cuqadka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo meelo badan ka buuxisay inay isu soo celiyaan ayaan doonaynaa inay dadka walaalayaan baan doonaynaa intaas waa guud ahaan weeye inta aan rabo ee kale waa intan aniga waxaan doonayaa dowladda ka rabaa in kaftan aan ku darsanayaa marar fara badan
ayaa waxaan u hadli jiray gabdhaha maanta waxaan ku faraxsanahay aadii dhageysta gabdhihiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya labadaba inay cadad fiican oo gabdhihi ku jiraan maanta waxaan rabaa marka prime ministerku dawladda uu soo dhisayo ugu yaraan shan wasiir oo gabdhaha inuu sameeyo gabdhaha dhageysta ugu yaraan shan wasiir oo gabdhaha inuu sameeyo ayaan ka rabnaa prime ministerka oo la helo gabdho wasiirada waliba kuwa ugu muhiimsan loo magacaabo in la helo ayaan dooneynaa waxaan ka rabnaa muxuu prime ministerka tiimka uu soo magacaabayo weli waxaan la socdaa Soomaali inay qaab beeleed wax ku qaybsanayso laakiin beel walba qof wanaagsan oo Soomaali ah oo qiimo leh oo sharaf leh oo dad ah oo wanaagsan baa ku jira inay kuwa xushaan ay soo doortaan ayaan ka rabnaa kula talinaynaa iyagana oo aysan raadinin kuwa mararka qaarkood boorsada dheer sita ayna u badan tahay inaysan dadka u danaynaynin ee iyagu inay danaystaan doonaya inaysan kuwa xilka u magacaabin ee ay raadiyaan qofka ugu wanaagsan ee marxaladan maanta lagu jiro ka soo bixi kara inay raadiyaan taana iyagaan ka rabnaa oo kaleeto waxaan kaloo kula dardaarmaya oon ka rabnaa gruub inaysan jeebka u gelin gruubku dooni ha noqdo idhegaysta marka aniga wadaad baan ahay dawladdu ma rabno inay kooxay koox diineed ay jeebka u gasho dawladdu ma rabno koox ganacsata oo dhigmiirata inay jeebka u gasho dawladdu ma rabno qabiil isbidaya inuu dadka ka xoog badan yahay inay jeebka u gasho waxaan rabnaa Soomaali baa leh inay Soomaali noqdaan oo yiraahdaan annaga shacabka Soomaaliyeed baan jeebka ugu jirnaa shacabka Soomaaliyeed baan annaga yaa wax u qabanaynaa shacabka Soomaaliyeed baan yaa qiimo ku nahay inay sidaa yiraahdaan iyaga taasaan ka rabnaa biidnillaahi tacaala waxaan ka doonaynaa islogankii ama halkudhagii halka ay ku samaysteen ee ahayd danta iyo dalka iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa diinta iyo ummadnimada inay tii kaga dhabeeyaan ayaan doonaynaa biidnillaahi tacaala waxaan doonaynaa Soomaaliya ay toosoo isku tiirsado oo hadba kiina taag daran taageero weligiin in dhab laga dhigo oo ina noqon islogan aan ku hadalno markaan meesha ka baxnana aan reero kale noqono inayna noqonin baan doonaynaa ay dhab inaga noqoto arintaasu soomaalnimada ay dhab inaga noqoto ayaan doonaynaa biidnillaahi tacaala iyaga u horseedi kara marka dadka taasu waa qayb weeye wadaadada waxaan ka rabaa bulshadanu waxaan rabnaa diinteedu waa diin naxariiseed waa diin wadajir waa diin walaalnimo waa diin diinta inay dadka u soo bandhigaan diin jahliga la dagaalamaysa oo faqriga la dagaalamaysa oo qabyaalada la dagaalamaysa oo xaqiraada la dagaalamaysa oo takoorka la dagaalamaysa oo yasida la dagaalamaysa oo ummadda walaalaynaysa oo ummadda isu keenaysa diinta inay dadka u soo bandhigaan baan doonaynaa wadaadku diinta isaga lafteeda uu jeebka gashanayo oo u oranayo qofkii aniga saan rabaa aan yeelin diinta kuma jiro in wadaadku uu ka baxo oo mas-uuliyad ummadeed uu qaato ayaan wadaadkana ka rabnaa inuu ummadda walaaleeyo ummadda isu soo dhaweeyo ummadda wadajirkeeda ka shaqeeyo ummadda naxariisteeda ka shaqeeyo ayaan wadaadkana ka doonaynaa wadaadkana xilkaasaa laga rabaa ganacsatada maxaa laga rabaa inay canshuurta bixiyaan oo xaqa lagu leeyahay bixiyaan oy corruption ka daayaan oy musuqmaasuqa daayaan oy ummadda ay boobayaan ay daayaan oo waliba waxaan doonayaa si aan u noqono ummad dadkiina hadda meesha fadhiya inaad tiraahdaan xawaaladaha Soomaaliyeed xawaaladii aan diyaar u noqonin inay percentage mucayana tiraahdo waxaan gelinayaa shacabka inaydan lacag ka dirsanin oo tiraahdaan yeeli mayno waxaan rabnaa inaad ogaataan Starbucks aad qaxwaha ka cabtaan intaasoo percentage mucayana ayaa wuxuu ku taagan State of Israel Pepsi qolada iska ruhu intaasoo percentage mucayana ayay ku taageeraan muxuu aha State of Israel waxaan rabnaa marka in la yiraahdo xawaaladaha nimanka businesska iska leh wuxuu aha isgaarsiinta in lagu yiraahdo hadaydan 110% 115% 105% bulshada aydan u celinin oo aydan bulshada ku kaalmaynin oo aydan ummada wax ugu qabanin waxba idin ka dirsan mayno waxaan rabnaa inaad ogaataan oo muhiima waaga dhawayto kampaniga ninka la yiraahdo muxuu ahaa Huber iska leh markuu taageeray Donald Trump markuu taageeray bulshadiiba waxaa hal mar la geliyay Huber ninka iska leh waa inaan la taageerin saddex maalmood gudahoodba 1 million customer ayuu loos gareeyay fiir powerka dadku leeyihiin markuu intaas loos gareeyay CEO-ga iska leh intuu soo baxay baa wuxuu yiri waan ka noqday Donald Trump ma taageeraya aniga Donald Trump ma daba socda aniga marka dadku waa power weeye marka waxaan rabnaa dadka laftoodu inay cadaadi saaraan dawladda inay cadaadi saaraan wadaadada inay cadaadi saaraan
saaraan dadka businesska inay cadaadi saaraan ka qabiilka laga kari la yahay maxaa umadnimada inay cadaadi saaraan ninka maamul goboleedka jooga ee Soomaalnimada diidan ilaa Soomaalnimo aan u baahanahay this is enough intii hore wayna waan soo rafaadnay ma rabno ma doonayno Soomaalnimo aan rabnaa wada jir baan rabnaa umad baan doonaynaa sidaas aan rabnaa in la yiraahdo diyaar ma u tihiin diyaar ma u tihiin diyaar ma u tihiin wali codku ma xoog badnaa dadku wali diyaar ma ahaad moodaa dadku wali diyaar ma aha diyaar ma u tihiin Soomaaliya tooso isku tiirsado hadba kiina taag daran taageero waligiin dadka dhawaaqaya dhulkooda doonaya diyaar ma u tihiin diyaar ma u tihiin inaad tiraahdaan dhulka saw anigu ma lihi dadka saw anigu ma lihi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa waqtigii dhamaayo uu dhaqaaqi doonaa anaa iskala dhulka anaa iskala waddanka anaa qiimo leh diyaar ma u tihiin diyaar ma u tihiin intaa marka haddaa diyaar u tihiin lacagtii baan gudagalayaa marka haddaa la idin arkayaa marka hadday soo baxaysaa marka waxaan doonayaa sawiradan fiiri marka meesha yaalla waad u jeedaan sawiradan kan kalena fiiri meesha yaalla dadkaasu waa aabbaha iyo hooyada waa habaryarta waa eedada waa abtiga waa in adeerka waa sodogaa iyo seediga waa aniga iyo adiga weeye innaga weeyaan waxaanan hubaa in badanoo idinka idin ka mid aho dadkii kuugu dhowaa qaybo ka mid a inay saamayso laakiin waxaan doonaynaa collective muxuu waxa la yidhaahdo effort inaan wax isku geyno ayaan doonaynaa marka caycay dhaafta geeska qabo libaaxii alantara soo dhaaf maanta xaqiiqay taagan tahay dadkiinaan quruxda badan ee sharafta badanow waxaan idinka rabaa maanta aayadaha iyo axaadiista sadaqada waad wada taqaaniin aad ugu noqon maayo waxaan doonayaa dhowr mablaq baan rabaa inaan bilaabo hadhowna wiilashii kaararka marinaya gabdhihii baa jooga qaarkiin oo ladhi waxbaad bixiseen laakiin caawa waxaan rabnaa inaan riyal ka dhigno waxaan doonayaa marka inaan lacag aan baleejgarayno haddii ay marka dadka maamulayaah ay waraaqihii qalimahayaan ha la diyaar garoobeen insha allahu tacaala qofkii kaar marinayana waanu iman doonaa walaalayaalow dadka faraha badan ee meeshan fadhiya 10 qof oo min $500 caawa ugu yaboohda arrintan abaaraha $500 ma la helayaa qofkii koowaad aaway qofkii koowaad $500 ii imow kaalay ii imow kaalay ii imow kaalay ii soo dhowow kaalay ii soo dhowow kaalay ii soo dhowow kaalay ii soo dhowow waa $1000 soomaaha waa qofkii koowaad oo $1000 weeye $1000 marka waa 2 qof weeyaan ilaahay kheyr ha ku siiyo dembigaaga alla ha dhaafo xoolaha alla ha kuu barakeeyo waxaad dhexsan ka fiican alla ha ku siiyo $1000 buu ku yaboohay yaa noqonaya qofkii saddexaad marka labadaas